maxaa sababay fashilka ku yimi nidaamkii e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya dhawaan uu soo saartay maxaase kala socotaan kumanaanka qof ee xogtoodii lagu dhacay barnaamijka e-visa markaana gacanta lagu dhigay dhammaan macluumaadkoodii khaaska ahaa waxa gabi ahaanba si caado u fashilmay oo la jabsaday barnaamijka e-visa Soomaaliya sidee xaqiijiyeen qaar ka mid ah dawladaha waaweyn ee dunida saacadihii ugu dambeeyay waxa ay soo taraya digniinaha qayladhaanta xambaarsan ee ka soo baxaysa dawladaha waaweyn ee dunida oo sheegay in xogtii laga dhacay muwaadiniin u dhashay wadamadooda kadib markii ay iska diiwaangeliyeen barnaamijka e-visa Soomaaliya kalena waxay dawladuhu digniin adag dul dhigeen muwaadiniinta u safraysa Soomaaliya sida aynu hore ula soconay dawladda Mareykanka ayaa iyadu shaaca ka qaaday inuu fashilmay e-visa Soomaaliya dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in muwaadiniintaasi u dhashay dalkooda oo ay dhibaatooyin kala kulmayaan barnaamijka e-visa Soomaaliya mar kale dawladda Ingiriiska ayaa iyaduna digniin adag ka soo saartay nidaamka la jabsaday fiisaha Soomaaliya UK ayaa waxay sheegtay in ay wali socdaan hawlgallada lagu jabsaday nidaamka fiisaha Soomaaliya oo dadka codsanaya fiisaha Soomaaliya fiisaha u sheegtay inay ka taxadiraan arrinta khatarta iyo halista ku ah uu keenay barnaamijka e-visa ee la jabsaday waa in la helo gacanta lagu dhigay dhammaan emailada dadka iska diiwaangeliyay website-ka iyadoo dhammaantood macluumaadkoodii khaaska ah oo ahaa iyo baasaboorradoodii kooxda jabsatay ee u dhacday barnaamijka e-visa Soomaaliya waxay ay heleen dhammaan cid kasta oo iska diiwaangelisay barnaamijkaasi kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaaso ku dhawaad 40,000 oo qof arrinkaas oo ka dhigan in qof kasta oo dalbaday e-visa Soomaaliya emailkiisa uu gacanta u galay kooxaha la wareegay barnaamijkan hadda fashilmay ee visa oo shaqaynayay muddo yar kooban ayaa waxa uu ahaa barnaamij ay dhawaan soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu muran ka dhex abuuray Somaliland iyo